waxaa gowrdhow istaagay dagaal culus oo saacado badan qaatay isla markaana ka soconayay deegaanka Ceelkooxle oo duleedka ka xiga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona dagaalkan ugu dhexeeyay ciidamada dowladda oo garab keliya dadka deegaanka iyo xoogaga hubeysan ee Al-Shabaab. Dagaalka oo bilowday aroornimadii hore ee Saake ayaa ka dambeeyay markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaankaas oo ay fariisin ku lahaayeen ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda. Dagaalka oo saacado badan qaatay, labada dhinacna ay isku adeegsanayeen hubka culus, ayaa waxaa la soo wariyay inuu ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimashii dhaawac. Allaahu naxariistay dadka dagaalka ku dhintay waxaa ka mid ahaa Nabadon Cilmi Hagar Gure oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, kuwooda sida weyn lagu yaqaanay uguna magac weyn. Khasaaraha dagaalka ayaa sii kordhaya, hase ahaatee waxaan tan rasmi lagu haynin inta uu leegyahay. Saraakiil u hadashay kuwa deegaanka iyo dowladda federaalka waxa ay sheegeen in in ka badan sodomeeye ay ka dileen Al-Shabaab islamarkaana weerarkaasi ay ku jibiyeen ay soo qaadeen. Dhinaca Al-Shabaab waxay sidoo kale guulo ka sheegteen dagaalka ay Saake la galeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ka dhacay duleedka deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Labada dhinac oo muddo badan dagaalamayay islamarkaana gurmadi kala duwanay gaarayeen ayaa dagaalkan wuxuu noqonayaa kii ugu cuslaa oo tani markii ciidamada dowladda ay la wareegeen Moqokori ku dhexmaray duleedka deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka iyo maamulka Kirshabeelle ayaa si wadajir ugu tacsiyeyay Allaahu naxariistay geerida ku timaaday Nabadon Cilmi Hagar. Isku soo wadaduba dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sii xoogaysanayay dhowrkii maalmood ugu dambeysay, iyadoona ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab islamarkaana deegaano muhiim ay ka qabsadeen. Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.